halkan waa City FM 89 MHz ayaad naga dhageysanaysaan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa habeen salaado ay sii hoyanayso arbaco ayaa la sugayaa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 10-ka bisha 8-aad Agoosto 2020. qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona haddii uu rabbi qadarna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray waddanka kenya. xarunta cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya oo laga dhagax dhigay magaalada muqdisho. wasiirada cusub ee maamulka koonfur galbeed ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha koonfur galbeed oo maanta lagu dhaariyey baydhabo. duqa muqdisho iyo safiirka qatar oo ka wada hadlay xiriirka magaalooyinka dooxa iyo muqdisho. booliiska dhuusamareeb oo war ka soo saaray amniga caasimadda galmudug ee dhuusamareeb xilli halkaasi doorashooyin ay wajahayso. saraakiisha amisom iyo kuwa maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya oo kulan ka yeeshay xaaladda amniga ee deegaanada dowlad goboleedkaasi. qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhigayso doontaan barnaamijka caawa iyo soomaaliya ee ku soo dhowaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan ayaan hawadeen ka leenahay. waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay waddanka kenya, halkaas oo lagu wado in ay kulamo kala duwan kula qaataan madaxweynaha waddankaasi kenya uhuru kenyatta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda oo dhowaan qaarkood gaaray magaalada caasimadda ah ee muqdisho. wafdigan waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud, waxaana uu halkaasi lagu wadaa inuu kula kulmo dhiggiisa waddanka kenya rajal obama oo iyaduna magaalada muqdisho kulamo kala duwan kula qaadatay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda oo ugu horreeyo wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed xuseen rooble. waxaa wafdiga halkaasi gaaray arrintooda ay imaanaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo dowladda waddanka kenya ay iyagu xiriirkooda sii xumaanayay. waxaa xiriirkan xumaanaya ee dowladaha soomaaliya iyo kenya uu markaasi ka soo bilowday arrinta dacwadda badda ee hadda taalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. kenya ayaa kol tiro dhowr jeer ah waxay isku dayday in arrintaasi laga soo celiyo maxkamadda cadaaladda adduunka si ay ugu xalliyaan bannaanka, hase yeeshee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo sidoo kale gebi ahaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay ku adkaysteen in dacwadaasi ay dhammayso maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. waxaa taasi ay sababtay in kenya xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jarto dowladda federaalka ah ee soomaaliya, isla sidaasi oo kale dowladda soomaaliyana xiriirkaasi si rasmi ah ay ugu jirtay dowladda kenya, qaadkii ka imaan jiray waddanka kenyana ay celisay gebi ahaanba etoobiyana ay u fasaxday inay qaad soo gashan karto gudaha dalkeenna hooyo ee soomaaliya. wixii intaasi ka dambeeyey xiriirkan labada dowladood waxa uu noqday mid sii xumaanayay kenya ciidamuhu ay leedahay oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka jubbaland, gaar ahaana gobolka gedo waxa ay geysteen gabodfallo dadka qaarkiis ayay iyagu dileen halka kuwa kalena ay afduub ahaan u wareegsadeen. waxaa arrintaasi kadib iyaduna kulamo gooni gooni ah oo ay wadeen qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa kenya gebi ahaan lagu xalliyey xaaladdii xumeed ee ka taagnayd labada dowladood. waxa ay galeen heshiis, waxaa la isu fasaxay xiriirkii labada dhinac, inkastoo duulimaadyada ka imaan jiray waddanka kenya ay sheegtay inay hakisay kuwa ka imaanaya soomaaliya. markii dambe haddana waxaa soo baxay warqad kale oo iyadana sheegaysa in la fasaxay gebi ahaanba duulimaadyada muqdisho ka taga ee gaara magaalada nairobi ee caasimadda waddankaasi kenya. wixii intaasi ka dambeeyey waxaa mugmugdi galay xiriirka labada dowladood oo iyagu markaasi aanan markii horeba wanaagsanayn. waxaa casuumaad loo fidiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka kenya oo booqasho ku timid magaalada caasimadda ah ee muqdisho. dhinaca kalena isla madaxweynaha waddankaasi kenya uhuru kenyatta ayaa warqad casuumaad ah waxa uu u soo diray madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya uu ugu horreeyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble. ugu dambeyn gaaritaanka ra-iisul wasaaraha ee magaalada mombasa
waxa ay salka ku haysaa inay ka wada hadlaan arrimo dhowra. Haddii aan intaasi aanan kaga bixin arrimaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaa sidoo kale jiray warqad kale oo ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu hakiyay heshiis walba oo ay la gelayaan xubnaha dowladda ka tirsan dowladaha shisheeye ee garabka siiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu isagu u cuskaday in xilli doorasho lagu jiro ummadda Soomaaliyeedna hantideeda loo baahan yahay in la badbaadiyo. Waxa uu isagu fahamsanaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yeeritaankiisa looga yeeray waddanka Kenya laga yaabo in uu kala hadlo arrimaha badda oo hadda taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wixii intaasi ka dambeeyay, xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay arrintaasi, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddiisa, ay diyaar u tahay inay xalliso wax walba oo ku aadan xiriirka sii xumaanaya ee labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Inta uusan ka hambabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa safarkan uu ku aadayay waddankaasi Kenya ka warbixiyay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka jawaabayaa casumaad horey ay dowladda Kenya ugu fidisay ra'iisul wasaaraha iyo booqashadii ay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ku timaaday Soomaaliya magaalada Muqdisho, oo ay aan ku yaalanay shir laba geesood ah, kadibna ay Prime Ministerka u gudbisay casumaad official ah, booqasho sharafeedna ugu tagtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Safarkan iyo booqashadii ay wasiirku ku timaaday intuba waxay ka mid yihiin sii wanaajinta iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo adkeynta xiriirka labada dal, oo ay ka mid yihiin isu socoshaha dadka, waxwada qabsiga darasnimowaaga, iyo wixii la halmaala. Safarkan inta aan ku jirno kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda, oo ah case dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaa Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho, cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamaddu ka gaartana ma jirto. Booqashada ra'iisul wasaaruhu waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mombasa, halkaasoo uu joogo madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo aan u joogi doono maalin dhan oo booqasho shaqo ah. Shaqadaas kadib, ra'iisul wasaaruhu wuxuu u gudbi doonaa iyo wafdigiisa magaalada Nairobi, halkaasoo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed, tegi doono safaaradda, la kulmi doono diblomaasiyiinta, ka wareysan doono xaaladaha dalka intii ay maaragtay Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda kala go'nayeen. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhageysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Safarkaasu wuxuu qaadan doonaa ilaa 3 maalmood ugu badnaan ama 4 maalmood. Wixii ka soo baxana saaxiibayaal, barnaamijyadeenna iyo wararkeenna soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu rabo qadaro socdaalkaas ra'iisul wasaaraha uu ku gaaray magaalada Mombasa, laguna wado in uu kulamo kala duwan kula qaato halkaasi madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ay si wada jir ah u dhagax dhigeen xarunta wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhagaxdhiga xaruntan waxaa kusimaha ra'iisul wasaaraha ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo kuwo kale oo ka socday wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo halkaasi ka hadlay ayaa si wadajir ah u sheegay in xaruntan dhagaxdhigeeda ay muhiimad gooni ah u leedahay wasaarado kala duwan sida wasaaradda caafimaadka, xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale xarunta hay-adda duulista iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iyadana xarun ku yeelan doonta xaruntan la dhagax dhigay, oo weliba si weyn ay ugu shaqayn doonto wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. xarunta wasaaradda
oo isugu jirta dhammaan xarumihii oo dhan koodiisa haddii ay tahay xaruntii gurmadka degdega iyo xaruntii kale ee kadigista khataraha oo dhan si aan ugu helno halkii ay ku wada shaqayn lahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka sidaan hore golaha ugu sheegay iyo arrimaha bulshada doctor Fawzio ayaan codsigii aan u jeedinay naga aqbashay horaan halkan u nimin sidaasi lamidna waxaan ugu heliyay gudoomiyaha gobolka Banaadir aanu duqa magaalada mudane Cumar Finish walaashay doctor Faadimo iyo tiimkeeda ayaana wasaaradda agaasimaha guud iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdi Fattah nala shaqeeyay aad iyo aad oo isku xirnay maanta marka alxamdulillaah dhawaan waxaan noo bilaabanahay dhismihii sharaf ay noo tahay waa ku faraxsanahay maanta inaad noo dhagax dhigto wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka agaasimaha guud Cabdi Fattah xafiiska wasaaraha ka socda maareeyaha agaasimaha cusbitaalka dhammaantiin waan salaamayaa marka horeysa iyo bahda saxaafadda mar labaad farxad weyn bay noo tahay inaan maanta dhagax dhigno xarunta wasaaradda arrimaha gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka oo run ahaantii muhiimad weyn u leh dalka waa ka wada warqabnaa in xaaladaha aynu la halgamayno ay wasaaraddu ka shaqeyso ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqonaya oo u baahan gurmad iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinac walba in shacabweynaha iyo bulshada nugul laga taageero iyo fatahaadaha ama roobabku keenaan ama daadadku keenaan ama webiyada oo fataha ay keenaan oo isbedelka cimiladu sabab weyn u yahay iyadana gurmad u baahan iyo musiibooyinka kale ee dhaca oo aynu ka wada warqabno kaalintii wasaaraddu ay ku lahayd qaraxyada kala duwan mar walba markay dhacaan gurmad degdeg ah kaalinta kaga aadan ay wasaaradda iyo wasaaradaha kale la halmaalay la shaqeeya ay gacanta ka geystaan marka waa xarun weyn oo maanta ay wasaaraddu ku guuleysatay dadaalka wasiirkana ku yimid iyo xafiiska oo ka caawinayay ra'iisul wasaaraha in maanta aynu xaruntii dhagax dhigno dhismo weyn oo kafeyn kara wasaaraddii iyo xaruntii saadaasha hawada yacni cimilada iyadana ay qayb weyn ka ahaanayso marka waxaan leeyahay wasiirka hambalyo iyo bahda wasaaraddaba dhammaantiin waa idin hambalyeynaya insha Allah waa inagu xadhigga ka jarna dhismihii oo inagu gulisay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mahadsantii magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa lagu dhaariyay wasiirada kala ah Ilyaas Cali Nuur Cali iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim oo dhawaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdi Aziz Xasan Maxamed lafta gareen uu kala magacaabay wasaaradaha cadaaladda iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta waxaana si rasmi ah loogu dhaariyay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay munaasabadda dhaarintan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi wasiirada dowlaha madaxtooyada iyo xubno ka socday labada gole ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Saciid Fiqi gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ayaa warbaahinta la hadlay dhaarinta kadib waxaana uu kula dardaarmay wasiirada cusub inay si wadajir ah u gutaan howlaha loo idmaday ee ah in ay fuliyaan himilooyinka shacabka deegaanada Koonfur Galbeed oo iyagu mas-uuliyad ay u hayaan mas-uuliyad runtii aad weyn ayaad qaadeen dhaartana dhaar maaragtay wax oo sahlan ma ilaaha magaciisa lagu dhaartay waxaan rajaynayaa maaragtay mas-uuliyaddii sidii laydin igmaday iyo dhaarta dhaarta sideedina u fulisaan marka waxaan leeyahay fadlan deegaanka Koonfur Galbeed danta guud ee qaranka ayaan rajaynaynaa inaad ka shaqeysaan waxaana idinku hambalyeynayaa xulista madaxweynaha idinkaga soo xulay intaasoo shakhsiyaad oo meeshaas jooga taa iyada nafteedu waxay ii tahay maaragtay inuu madaxweynihii dareemay inaad tihiin laba shaqsi oo mas-uul qaadi kara oo hooshii loo igmadana fulin kara waxaan leeyahay kusoo dhawaada golaha wasiirada qabiidha barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaan isla soo garanay saaxiibayaal meel kasto aad joogtaanna habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay onlineka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomaliya.com ayaad naga maqlaysaan duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda qatar u fadhiya soomaaliya
labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta magaalooyinka Dooxa iyo Muqdisho. Ujeedkana waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar, sidii loo fuli lahaa mashaariicyada horumarineed ee lagu horumarinayo dhismaha caasimadda, iyo sidii safaaradda Qatar ay u heli lahayd dhul markaasi looga hirgeliyo qaybo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo iyadana fadhi weyn ay ku yeelato. Waxa maantay xafiiska dowladda hoose ee Xamar nagu soo booqday safiirka dowladda Qatar ambassador Hamza, oo ah maaragtay saaxiib mar badanba xafiiska nagu soo booqday oo arrimo kala duwan u soo booqday muddana gobolka waxyaabo badan kala shaqaynayay, haddii ay ahaa lahayd mashruucii maaragtay lagu dayax tirayay xarunta dowladda hoose, balse ujeedka maantay uu safiirka noogu yimid way ka duwaneed maaragtay kii shaqooyinkii socday oo ama dayaxtirkii xarunta lagu sameynayay iyo wax lamida. Waxaa jirtay muddoba waxaa jirtay arrimo taagnaayo safaaradda in dhul hore loo siiyey dowladdii Xasan Sheekh in safaaradda Qatar dhul la siiyey, dhulkii la siiyey ayay maaragtay ayay daba joogeen oo 2012-kii ayaa lagu wareejiyey dokumenti dhul ay dowladda Soomaaliya ay siisay safaaradda Qatar dhulkii safaaraddu weli maysan ku wareegin dhulkii. Haddana waxaa dhacday inuu dhulkii ujeedkii markii hore loo siiyey safaaradda haddana in uusan waxba badan uusan ka hagaagin oo dhulkii haddana gacmo kale uu galay, maadaama safiirka ubaanta nala wadaagay cilaaqaadka walaaltinimo ka sokow inuu jiray maaragtay inay dhul ay siiyaan safaaradda aan ku leynahay Dooxo inay dhul siiyaan oo ilaa lacag 5 milyan ku kacaya ay safaaraddu dowladda Qatar ee dhulkaas ay bixisay. Isla dhulkii markay bixiyaan maaragtay ayagu naftooda dhulkii ay dhiseen oo ilaa lacag 16 milyan oo kale ay ku baxday. Sidaas si lamida ayaa maaragtay maadaama xagga ay dhul naga siiyeen oo maaragtay haddana ay noo dhiseen, hadda ujeedkoodu wuxuu ahaa bal annagaa dhisanayna in dhulkii maaragtay dhul la siiyo dhulkii hore loogu cayimay oo wax ka taagan oo sidii uusan ahayn. Marka sidaasi waxay noogu yimaadeen guddoomiyaha ay hore ula ballansanaayeen inay arrinkaas ay kala hadlaan. Arrinkiina maaragtay guddoomiyaha waa kala hadlay inuu arrimaha dhulka taagan oo safaaradda inuu xaliyo muddo dhow oo maaragtay aan tagno bal meelo kale meeshii hore loo siiyey, haddii aysan maaragtay maanta aysan bannaanayn xataa inaan meelo kale tagno oo safaaraddu ay deegi karto oo maaragtay aan u tagno. Booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa amarro ka soo saaray gaadiidka muraayadaha madow ee ay ku safraan mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulkaasi ka tirsan iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faadumo Maxamed Shariif. Si loo xaqiijiyo amniga deegaanada galmudug, gaar ahaan magaalada caasimadda ee maamulkaasi Dhuusamareeb, ayaa ciidamada booliiska waxay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay horkacayeen taliyaasha ciidanka booliiska magaalada. Ciidamada ayaa inta ay ugu gudu jireen waxa ay howlgallo ka wadeen xaafadda kala duwan ee magaalada iyo isgoysyada ay fadhiismaadka ku leeyihiin ciidanka si loo hubiyo gaadiidka soo galaya magaalada iyo kuwa ka baxayaba, maadaama magaalada ay martigelinayso doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gaashaale Maxamed Xasan Warsame, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, ayaa ka waramay howlgallo kala duwan ee magaalada ka socda saacadihii ugu dambeeyey ee ka wadeen ciidanka booliiska, isagoona shacabka magaalada ka dalbanaya in la shaqeeyaan ciidanka. Ugu horeyn waxaan leeyahay bulshada caasimadda ku dhaqan waa mahadsantihiin sida wanaagsan sharafta badan eed ula shaqeysaan laamaha amniga. Xaalad la arko iyo saacad la arko oon haymiin iyo maalin midna lahayn u taagantihiin inaad ka qayb qaadataan amniga. Waxaan ka codsanaynaa in ayadii sii laba laabtaan sida sharaftaolaad ula shaqeynaysaan aad ku bogaadinaynana aad awoodda ku sii saartaan. Waa dantanadii, waa dantiinnii, waa dhammaantana dadkii iyo waddanka intaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u jeesho dadka dhiganaya laamiga geesihiisa gawaarida ay u baahan yihiin, weliba dadka mas-uuliyiinta ah
waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ha dhiganina baabuurta aad laamiga geesihiisa intaad dhigtaan uga tegaysaan saacadaha badan oo layaan idinkana hadana kuguma jirto annagana nuguma jirto. waxaan marka koowaad inka codsanaynaa inaad ka qaadaan qof walba xaafadiisa iyo hoteelkiisa oo degan yahay gudaha ula galo gaariga annagoo aan ku aragna isagoo yaala meel laamiga geesihiisa ama marshabiyoodka ama maqaayadaha irudkooda. waxaan leenahay gaari aan kula tacaamuli doono gaariga amni darada iyo ka qayb qaadanaya dhibaatada inuu yahaan u arki doonaa taargada unoo noqon doonaa. sidoo kale dadka maqaayadaha leh baabuurta la hor dhigayo waxba iska saarin kalifaada. waxaan u sheegaynaa meheradaha idinka iska leh waxaan rabtaa inaad ku ganacsataan ka daaya baabuurta inta lasoo hor dhigo iska hor oolaya mid markau ka tago booska mid kala fuurisanaya hore ka soo buuxinaya amnigan haddana kuguma jirto idinkan haddana kuguma jirto. barnaamijkaas waxaan rabnaa inaan tilaabada ugu muhiimsan haddaan la qaadan amnigana laga wada shaqeyn siday tahana aan hore loogu wada dhagafudaan annaguna wixii tilaabada noo munaasab waxaan ka qaadi doonaa. sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeesho dadka miraayadaha madow kuwata gawaarida waan u sheegnay waan u dignay waan u dignay waan ku soo celcelinay dadka mas-uuliyiinta ah. waxaan leenahay ha u ekaanina marka hore dadka kale idinku u dhaga nuglaada qaata isku daya inaad suubisaan inaad amnigiina way waxaan saxaynaa isaga aad ka qayb qaataan. sidoo kale dadka shacabka ah ayaguna sidoo kale u sita waxaan leenahay qaata iskudayda dadka qaatay hore u qaatay amarka u dhaga fudaada kudayda awaamiirtii ay bixiyeen guddiga amnigu waa sideedii wax laga bedelayna ma jiraan sidii baan ugu shaqaynaynaa iyadii baana ku shaqaynaynaa mar labaad waa sidaas. marka kale waxaan leenahay baabuurta la dhigayo dariiqyada aan munaasibka ahayn sida laamiga dhinacyadiisa meheradaha ay leeyihiin dadka mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka labaduba waa mamnuuc lama dhigi karo. waa in meel munaasiba oo aan ahayn dariiqyada la maro sida laamiga iyo ahayn ama xaafadahooda waa inay soo dhigtaan. midda kale baabuurta beer sarka wadata ama mas-uuliyiintu ha lahaadeen gaarigii beer sal wata oo aan sharcigeeda wadan oo aan amniga ishaqweyn ogeyn haweeyaan tallaabaan ka qaadayn. dadka baraha bulshada waxyaabaha aan jirin kaga hadlaya ee caasimadda waxaa weeyaan amni ma ahan hub sharci darraa lagu wataa waxba kama jiraan. caasimaddu waa amni xaaladeeduna waa fiican tahay hub sharci darraa lagu wataana ma jiraan. ciddii ku wadatana annagaa tallaabo ka qaadnay kana qaadi doonna amarkii ay ka bixiyeen hay-ada guddiga amniguna yaan lagu dhaqmayaa. mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahadcelinaynaa shacabka sida wanaagsan noola shaqeeya ee galmudug khaasatan magaalo madaxda hadda aan ku sugannahay. Faadimo Maxamed, warbaahinta City. aad aad umahadsan tahay Faadumo. dalka waxaa weli ka soconaya arrimaha doorashooyinka oo meelo fara badan oo maamul goboleedyada dalka ay ugu horeyso. hirshabelle waxaa ka soconaya sidii loo qaban lahaa doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. inkastoo maamulada qaarkood ay qabteen sida Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. madaxweynaha amba gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug si ay iyaga uga shaqeeyaan sidii Galmudug ay uga dhici lahayd doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. waxaa xiga in uu madaxweyne qoorqoor soo saaro liiska musharixiinta u tartamaya jagada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo weliba rag iyo habeen isugu jira. dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa isagana soo saaray liiska musharixiinta u taagan qabashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Puntland ku mateli doona. waxaa in muddo ah iyadoo laga shaqeynayay doorashadan inkastoo dib u dhacyo xoogan ay jireen haddase waxaa muuqata in gebi ahaanba waxaas oo dhan laga gudbay. qaarkood ayaa doorashooyinka qabtay halka kuwa kalena maalmaha soo aadan la filayo in si rasmi ah maamul goboleedyadooda ay uga dhacaan. hirshabelle waxaa soo gaaray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee hirshabelle waxaana garoonka diyaaradaha ee Jowhar kusoo dhaweeyay qaar ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ama labada gole ee dowlad goboleedkan hirshabelle. gudoomiyaha
بارلمان كهير شبيلة كحجين كا أهنا كسيما هم دحوينا هير شبيلة وقت هذا اللي تشوفه دومي ما حد سيشرف لنا جسد ويجي يا دمان أنتي أجالس إنك مدحتو يدا يوم ما ملكي جوهر يا هل كان جسد ويجي عليه نسون نبات كينا يا كم حد سن وحنو هل كان أنم إن شاء الله سيد الأوجي هيبة شقوي إنك يهول له بلا وجود أدي أدمان وفرح سن هاي إنان هل كان نبات نمي دايما أنت دوبان ayaa la filayaa in dowlad goboleedka Shabeelle ay ka dhacdo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kadib markii dhawaan gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Shabeelle uu soo saaray xubnaha gudiga qaban qaabada doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya intaas kadibse waxaan eegaynaa kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa kulan ku yeeshay haweenka ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana iyagu ka shireen qoondada haweenka 130 ee madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland uu isagu ku soo daray haweenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya qaar kamid ah haweenka ka soo qayb galay kulankan ayaa siyaabooyin kala duwan uga mahadceliyay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Dani sida xilkasnimada leh ee isagu uu liiska musharrixiinta ugu soo daray haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland ku matali doona dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sida uu xil iskaga saaray qoondada haweenka waxa isugu isla garanay ina oo u bogaadino liiska ka soo baxay Puntland oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu soo saaray xalato oo waliba si gooni ah ugu bogaadineyno maadaama uu habraacidi iyo shuruudii la isku raacay uu buuxiyay oo gabdhihii uu xiray kuraasti gabar ay gabar la tartamayso oo chance badan uu siiyay waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqno anoo ku hadlaya magaca gudiga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogaanba Saciid Cabdullaahi Dani maanta kasoo warka kasoo baxay adiye adan oo mahadnaqayna saciidani waxaan balanqaadka waad oofise aniga nolosheyda hal mar in la hadlay idinkoo fadhiyo waana iga balanqaadeen balanqaadkan u jeeda ilaahay subxaana qadir wuxuu jecel yahay axdi qof hadoo gal hadoo filiyo qofkaas qof muumino muslimna waaye ducadaas maanta aad naga farxisane kaliga kuuma dhacaysay buudaan oo dhan ku dhacaysa gabdhaha soo socdaan waxaan leenahay ha cabsanina aan maanta waxaan ku hadalnaa xataa ma naqaano runtii markaan runta ku kaaga hadlo walwal iyo walaac badan baan ku jiifanaynay maxaa soo bixi doona iyo maaragtay maxaa ka iman doona ayaan lahayn horey waxaa nooga farxiyay Cabdi Casiis lafta gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed sidoo kale waxaan sugeynaa inuu naga farxiyo madaxweynaha Jubaland Mudane Axmed Madobe oo asagana aan rajaynayno inuu sidaas oo kale u soo buuxin doono siduu naga ballan qaadayba qoondada haweenka aqalka sare iyo aqalka hoose saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa kale ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaana laga soo saaray go'aamo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maadaama xilligan ay ku jirto jabi doorasho qayb ahaan ay qayb ka tahay maamulada ka socda howlgalada kala duwan ee ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Abuukar Cali Maxamed shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay xaaladda amni ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay xilligan ka socdaan doorashooyinka dalka ka bilowday waxaana gudoomiyay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Dr. Cali Saciid Fiqe shirkan ayaa intii uu socday waxaa ka qayb galay saraakiisha sarsare ee ciidanka dowladda qaybihiisa kala duwan sida militariga booliiska asluubta iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligan meelo ka mid ah ay ciidamadu ka wadaan howlgalo General Maxamed Sheikh Cabdullaahi Ciiro oo taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay goobtaasi waxaa shir iskugu yimid wafdi ka socda AMISOM SNA maamulka Koonfur Galbeed oo gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Fiqi taasoo looga hadlayay dardargelinta amniga Koonfur Galbeed isku xirka SNA iyo AMISOM iyo
سيدي أبني جدار شون كونفر قلبت كده عايز مستقبل كسوس ولا يهدد بقى لوسو جلها استمر كاس وحال الجرفي هولها بحد له لما أنا وارسقوا في جرتي وحال لجو أنصدي إن لجو هذا هرتجو سوسي اسكون ده نوعية علم هذا كلا دون أمسهم أسماء بلويسكا نبسو جدا يوم لما أنا ما ملك قبل كي يدق ماذا هنا إسكا كاشدان هولها أبنيه سيد له هرمريو أبني يبتقى كشعب كونفر قلبت اسم المركز وحال الجاري جو أنا ذي وجودا بي إن لددر قليو هولها أبني كونفر قلبت لقب اللعبة سعاد دانا هوشاس والود حجرة وانا سعوتا هدي أهان لهايت أبني قدها مجالة إن شاء الله أرنتاس وأنا أقول لك أن وأنا أقول لك أن وأنا أقول لك إن شاء الله شعب كونفر قلبت وحان كاوسنة أن بربر استاغان أما أن سيان إذا ماذا أمني كشغينا سي لو سوى أمني غودة كونفر قلبت سوماليا أيا كميد أهما مرقب لأتدى إيكا سعودان هول قلدة أمني غلقو حقيجينا يو إيو سوغيدة أمني غدورو شوين كدالكا كسعونا يا أبوكر علي عدابة أبوكر يار ورباهين تسيتي هذا دوما سنتي أبوكر فرشحان قعميد كأرتيس كاللو يقانو ولي واميد كدن بيه قده الدالكينا وحان جري حرفاد لي كشاقي ستا حرفادن أو ولي شاقينيا وربحنتان وحا كد يارييه وريه نارمها بلشادة ماهد موسم هذي أركي فرشحان قعميد كا سورادا لغو حردو دربييدا إلو يقانو أرتيس وامد مدو آد او بدن كجرتي دل كينا كاس او انت بدن لو استعمال جري سو موجين تا علامده ها غناعسيگا انكستا او مدو انكان دنبه لو بطي بارر کا ديجيتال کا اح يعاني عسريگا اح اي وقتيان لجوگو كاني واراگ عثمان محمود وانا حرفت لأ مدو كبادن شن إيا سطن سنة كجيري فرشحنكا غار أحان سبرادة غعانتا إيا لغو حردو باراركا دربيادة إيا داركا حيليغان واحا أو سبريا دربي لو هغا جنيو ورباهنت سيتي كاس أو لغو موجنيو أستامها ورباهنت إيا أدهجيادة أي قبطو Rage waxa oo city oga sheekeyay waayihiisi artiska yaani farshaxanka ku tacaluqa sawirada gacanta lagu sameeyo waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho waxaan ahaa arday xilligaas wax ka barta dugsiga hoose dhexe Barbe waxaan sameey jiray xilliyada oo mataqaana fasaxyada ay jiraan ayaa waxaan booqon jiray goobo waaweyn oo ay ku yaalleen sayidka sida shikshik artist sida juba artist iyo artistyal magaalada markaas oo darbiyadooda wax ku sawira isla markaa waxaan sameey jiray indhaha intii aan ka buuxsado ayaa waxaan ku sameey jiray guri aan ka degnayn magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Wadajir magaalada Madiina marka wixii aan soo socday xilligaas xilliba xilli u soo dhiibto waxaan active fiican noqday kun 1993kii markaas ciidamada oo uniform ay wadanka yimaadeen markaasna aan bilaabay in aan si toos ah wax u qoro wixii aan qorana qofku uu ku qanco wixii ka dambeeyay ilaa xilligaas ilaa 2022 waxaan ahay nin ku filan farsamadiisa kuna soo ilmo qorsaday 85 ilaa 2021 hadda waxa ugu badan oo artistiyashu ay sameeyaan waxa kamida sida mataqaana sloganisko kale maqaayadaha kale arwooyinka kale biibitooyinka farmashiyasha laakiin waxyaabo kale waxa jira oo design lagu sameeynaayo qoraalo la jarjaraayo oo far ah fartaas oo plastic ama mataqaana ah mataqaana alwaax looxaan laga sameeynaayo intaas way badan yihiin waxa markaas la sameeynaayo marka artistu waa howlihiisu ma yara
qorista xarfaha waxa ay u baahan tahay deganaan iyo nashqadeen, waxayna artistiyaasha ay ku dadaalaan inay soo saaraan sawiro lagu qanco iyo farqoraaleed soo jiidanaya indhaha. Inkasta oo ay dunida hadda u sii guurayso nidaamka dijitaalka, haddana weli waa lagama maarmaan in la adeegsado farshaxankii hore, kaas oo aad ugu duwan kan dijitaalka. Mar kale raagaha ka waramo isbeddelka farshaxanka. Kaas artist ma waa digital sanjeed waaye, wax walbana waxa waaye tayadooda, waxa waaye iyaga natirkooda, waa model cusub waaye. Hadba heerka la joogo, raggii maalintaas artista ahay 90%, wallaa nin walba maalintiisa waa soo baxaa, cawadiidana ilmihiisa waxa uu haystaa. Hadduu yahay sanjeed iyo hadduu yahay decoration artista ah, amba ha ahaado naqshadeeye caadi ha ahaado, intaba qof walbaba oo artist quseeyo waa wax ay mataqaanaa si aada ugu soo caan baxeen, uguna shaqaystaan, uguna kaafisa noloshooda. Labada sawir haddii la isbarbar dhigo, waxa waaye model digitaalka waa wax aninka aan mararka qaarkood aan u malayno in ay yihiin waxyaabo standard caalami ah. Marka laysma barbar dhigi karo wax oo farshaxan aad ku samaysay oo aad adiga samaysay, haddana sidaas ay tahayna ninka aan oo designkan samaynayo oo sanjeedka waa inuu haysto khibrad waayo aragnimo artista hore, laakiin hadduusan haysanna waxaa ka roon artistii hore oo farshaxanka ahay. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, warbaahinta City, magaalada Johar. aad aad umaadsan tahay Mahad. Qaybii dambe ayaan isla soo karnay saaxiibayaal gudaan. Intaas ayaan jecel inaan ku hakiyo barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya, anigoo guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana saaxiibayaal, waxaan leenahay isma dhaafno.